ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa xalay waxa kormeer uu ku tagay isbitaalka xoogga dalka oo ay ku jiraan askar ku soo dhaawacantay dagaalo dhexmaray al-shabaab iyo ciidamada dowladda. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa saqdi dhexe xalay waxa uu kormeeray isbitaalka xoogga dalka, waxaana uu mid u salaamay dhaawacyada jiifaha isbitaalka xoogga dalka ee ka mid ahaa askartii kusoo dhaawacantay dagaal ka dhacay gobollada dalka. ra'iisul wasaaraha ayaa uga tacsiyey askarta dhaawacyada soo gaaray isagoo oo sheegay inay bogsoonayaan dibna ay ugu laabanayaan deegaanadii ay ka yimaadeen ee ay markaa dagaalka kula soo galeen al-shabaab. ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay yihiin dhammaan dad dhallinyaro ah dadka soo dhaawacmay, hase ahaatee ay dalkooda ay difaacayeen, isagoo uu ku bogaadiyey shaqada ay hayaan kuna sii dhiirigeliyey inay sii wataan. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa sidan oo kale dhowr mar booqasho waxa uu ku tegay isbitaallo la keenay askar kusoo dhaawacantay deegaana ka tirsan gobollada dalka, hase ahaatee isbitaalkan ayaa waxa oo xalay uu booqday ayaa waxaa ku jiray mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya oo dhaawacyay kasoo gaareen dagaalo ay la galeen al-shabaab. gaar ahaan isbitaalka xoogga oo uu booqday waxaa la sheegay inay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabelle oo kusoo dhaawacantay waddada xiriirisa Muqdisho iyo waa Jowhar iyo Balcad oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hogaamiyaha al-shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Hogaamiyaha al-shabaab ee Sheekh Axmed Cumar Abu Cubeyda lagu magacaabo ayaa waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayey muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. khudbadda uu jeediyey oo 20 daqiiqo ahayn ayaa waxa uu aad uga hadlay muranka badda, waxaana ciwaankeedu ahaa Allah waxa uu taam yeelay dhammaan muslimiinta. nuxurka anjalada videoga ah ee uu soo duubay ayaa inteeda badan waxa ay ahayd mid uu uga hadlayey arrinta muranka badda. Abu Cubeyda ayaa waxa uu sheegay in markaasi si kastaba aanu marnaba qaadan karin ama hoggaanka al-shabaab aysan qaadan karin, sida uu yiri, xukun kasta ama go'aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda ICJ, waxaana uu sheegay in ay markaasi xukuumaddii afraad ay arrintan ay faraha kula jirto, islamarkaana qaramada midoobe iyo cid kasta, sida uu yiri, hadal kasta oo kasoo baxa ama go'aan kasta oo ay gaaraan aysan iyaga u cuntamaynin. waa muuqaalkiisii ugu horreeyey ee uu kaga hadlo arrimaha muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdulaxmaan Yuusuf Kaballe ayaa sagootiyey arday deeq waxbarasho ka helay dalka Turkiga, sida ay ku warramayso Mariima Xuseen Jibriil. sagootinayay ardayda heshay deeqda waxbarasho ee dalka Turkiga ayaa waxaa kasoo qayb galeen Salaadiin Ugaasiyo waalidiinta dhaleen ardayda heshay deeqda waxbarasho. Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid a ardayda heshay waxbarashada isagoo ka mahadceliyey deeqdan waxbarasho. iyo anigoo ku hadlaya magaca ardayda oo matalaya, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo fursadan qaaliga oo noo soo bandhigay oo aan ka qayb qaadanayno, rajaynayna inaan natiijada nagala filayo aan ka guul garno insha allah. marka waxaa leeyahay mudanaha aad uu mahadsan yahay iyo tiimkiisaba. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyagoo ku booriyey ardayda inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho. xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo gogoshaan quruxda badan noo dhigay ayaan mutaqaana ugu horreyn aan u hambalaynaya
كدب وحان ربع عنينا الميشان كشيغو دردارا وعلى دردار مايو أهديدا أهديدا معنى هيدو ماهن هدي أي تقان وحوها هاي ودنك تركيا إلي تهريبا وحان كل التالينا هنا إلي وحبرتان إلي وحبرتان ويدد كودا يدل كودا إلي عصو برتان سيبري أي منتقانا إشاق محوها وغرين نفس الدول إلي عطران mid kamid ah odayaasha dhaqanka ah oo munaasabadaasi suguutinta ka hadlaya ardayda ku waaniyay in aysan taariibin oo ay dalkooda wax u soo bartaan dhawaankana waxaan leeyahay fadhiga kaga waad mahadsan tahay waan kugu dhiirigelinayna midan waad ku guuleysatay iyo mid horabo haddana waxaan ka rabnaa in inta adiga aad meesha joogto ugu yaraan ay 100 arday amal ay noo gasho ee maareeyta banaayada noo aado ayagoo wax bartay ay noo yimaadaan gulfkaasna aan anagana kugu taageerno kugu kaalmeyno kugu garab galno kugu dhiiri gelino ayaa uu aad ugu baahanahay ugu dambeyn Yusuf Ibrahim Afrax Kabale oo deeqda waxbarashada dalka Turkiga ugu deeqay ardayda ayaa sheegay in deeqda waxbarasho uu mar kale uga faa'iideyn doono ardayda Soomaaliyeed wuxuuna kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iideystaan deeqdan insha Allah waan soo bixi doontaa wayna jirtaa qaban qaabada ee qalqaladu iyadoo kala duwan oo hadana Turkiga wahay إن شاء الله فرصة داسنا إيجار عبدك على إنك فائدة استان رجينا يا إيه والدين كلو إيه قناة أقبله والدين تانا وحانوغا مهد إلا ديغا فضاتو مركي برنامج كان لوسو جيتش أو قلاتي هورتا وحانوغا مهد إلينا إنه فرصة ديقو بعض هالشي كوة دنبان وحان إن شاء الله رجينا إنه كوة دنب فرصة دنبق عبد دوانا هدو إلهي إلهدو وفايستوغا يا أهدو مهدن تيين مركة دلنيرد وحان لا إيهاي هورتا ناشا آتقيسين واتوقيقا turkiga waa laga tariiba laakin ardayga inta tariibe hadhow la soo qabtay toban sano la xiro ee hadana Soomaaliya ugu soo celiyo maanta ardayga arday la soo saaray jiray toban sano xiraade la soo celiyo asagoon wax baran hadana dalkiisa ugu soo celiyo maxa sano jira wax barashana ma haysto marka meesha wax ka jiraan anba aan la hurayn anba la wada dambay waa dalka la hooyo laakin waxa la rabaa inaad wax barato hadii aad dadashood wax baratana birrito fursadaas adigana waa ka faa'iideysay waalidkaad iyo ehelada waa ka faa'iideysanayaan marka waxaan idin kula dabaarmayaa inaad wax barashadaas ku dadaashiin wax badan loo soo maray jindiya waalidiinta khayr Allah siiyo waa ila shaqeeyaan anigu waan dadaalaa laakiin waxaa soo dhan ilaahay uga mahadcelinaynaa noo fududeeyay fursadaas maanta waa haysatiin waxaan idin kula dabaarmaynaa in aad idinna ka faa'iideysatiin مريم حسين جبريل وربحنتي أي إنه قد يارسي أي هيد أردد دقضة وحبر الشكالة دلك تركيغا مركان قبل كبكول دقال أيها كنح مريضة دات شعبها أيها دقال يهنك ترسم أي شباب دادك ديغانك أيها وحا أي أو إس أرور صدي أيها دقال وحا أي ديغانك ياب ياب كلا دقال لمن ونهوستي ديغمدا حدر قبل كبكول دقال يهنك ترسم شباب dadka deegaanka ayaa waxa ay muddooyinkii dambe isku abaabulayeen deegaankaas kadib markii ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen oo waa mir cus oo ka imaanaysay dhinaca shabaab dadkan oo u badan xoolo dhaqato ayaa waxa ay degan yihiin deegaanka ayaabya waxaana ay markaas sheegeen in ay dagaal ay la galeen shabaab isla markaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh dadka deegaanka ee isbahaysiga sameystay ayaa waxa ay markaasi la magac baxeen Cali Qaran waxaana ay doonayaan inay shabaab ay kula dagaalamaan deegaanka ka tirsan gobolka Bakool gaar ahaan deegaanka Yaabyaab oo ay ku sugan yihiin waa markii ugu horeysay oo koox noocan oo kala ah oo magac leh ay intee sababsho ay dagaal ay kala hortagaan shabaab hase ahaatee deegaanka kale oo ka tirsan Shabeelaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa waxa koox la magac baxday macuusley ee dagaal ay kula jiraan shabaab dagaalka shabaab ayaa waxa uu muuqdaa inuu wajiyo badan uu yeeranayo iyadoo oo dadka xoolo dhaqatada ah iyo sidoo kale dad kale oo sababulayba ay ka qayb qaadanayaan taas oo si ay dheer tahay dagaalka ciidamada dowladda federaalku ay markaasi kala hortagayaan We'll be right back.